wadayaasha gaadiidka bajaajta ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay dhigeen bannaanbax ay kaga cabanayaan canshuur lagu soo kordhiyay kadib markii ciidamada booliska ay habeen ka hor mootooyinka ay ka qabteen gudaha magaalada Dhuusamareeb bannaanbaxa oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb isla markaana wadooyinka magaalada ay mareen dibadda baxayaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo kala duwan qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka bajaajta ayaa ku qeylinayay dooni mayno iyo arrimo kale iyagoona cabasho xoog leh ka muujiyay canshuur ay sheegeen in lagu amray in ay bixiyaan taasi oo ay ku sheegeen in midkiiba laga doonayo $30 oo isdiiwaan gelin ah lacag ayaa naloo sheegay lacagtaas oo ugu badan tahay naga yarayaan ila waa naga diiday marka waxaan ka cabanaynaa waxa waaye gaadiidleedka nalama qabto markasta kaligana barnaamijkaas u dhaca saddex jeer adigoo nala xariiray oo wax naloo sheegay laakiin waa markii afaraad markaan gaadiidleeda kale waa joogaan lama taabto waxba lama saarin waxaan ka cabanayna waxa waaye sharcigaas oo aan saameynaynin gaadiidka kale kaligeen gooni nagu ah weye waxaan diidan oon ka cabanayno hal shaqsi dembi uu leeyahay waxaan u wada xiranaha annagoo boqolnina waa baadil annaka ma aana diidin canshuur diiwaangelin ma diidin ma aana diidin wax maamulka ay noo soo dooneen oo wada la yaqaan nala kugu soo doonay ma aana diidin sharci laga rabo gaadiidley weli waa u horeynaa weliba inaan diidna iska daayay laakiin wax baadila qaada mayno mana qaadan doono mana qaadan karno namana qabtaanba gaadiidku waa isku xaquuq gaadiidku haddii wasaaradu soo saartay iyo haddii sistamka la soo saareen waxaan rabnaa gaadiidka wax saameeya oo loogu yeero oo xafiis leh oo sharci leh oo ogeysiis leh wax aan ahayn ma aqbalayno waxaan ka mid nahay dhalinyarta mootooleyda ee magaalada Dhuusamareeb ku xogsata ilaa iyo haddeerta xaqdarro ayaa nagula haystaa afar maalmood ayaa xaqdarro nagula haystaa wax ay ku xiran yihiin xoolaheenni iyo wixii aan hantida ka soo bixinay ilaa iyo hadda nalooma sheegin inaan shaqaysanna usoo baxno ilmaa naga baahan dad xoogsataanna waxaan ka codsanaynaa maamulka inay sidaan ay wax ka bedelaan dadka waa la diiwaan geliyaa sharciya lagu hogaamiyaa annaga ilaa hadda waxaan u taaganahay waa in wada sharciya naloo sheegaa ilaa xilligan annagoo intaas ka daba wareegayna haddana waxa naloogu xijiyey in la yidhi $30 lacaga iska bixiya oo waxay ka jeedo iyo waxay u jeeda aana aqoon ilaa xilligan oo qof fahansan aan lagu arag markaan raadinay oo aan yidhi maxay taa $30 nala yidhi diiwaangelis waaye diiwaangelis waa la yaqaan wuxuu yahay meel walbo sharciga adduunka ha la tago gaadiidka wixi laga qaado qaybta aan leenaha anagu qaadanayna koo waana ka nahay sharcina ma diidayno mana diidi doono laakiin musuqmaasuqnimada iyo sida dadban ma yeelayno mana yeeli doono darawalada bajaajta kaxeeya ee dhigay dibadbaxa ayaa waxay cod dheer ku dalbadeen in laga khafiifiyo canshuurta xad-dhaafka ah ee booliisku ay ku soo rogeen maxamed cabdiweli tooxow tv ga dalsan dhuusamareeb